ta labaad ee hawla fara badan oo aan isla qabanaa jira oo ku saabsan arrimahan ra'yi lagu dhahay waan in aad ra'yi lagu jecel horta qalbigiisana ra'yi lanimada aad bay ugu dheertahay wuxuu damcay inay hawshan mar badan dhamaato oo ay soo gabagabowdu isku dayay laakiin muddadii baa ku yara dheeraatay kistoo waxaan u maleynayaa dadan walba sida u lahay walwalaalka waa ay wuxuugaa nafaas yar iska sii yay maanta nagu soo gaartay laakiin waqtigii ilaahay u dhahay maanta waaye maantana way dhammaatay walaalow waan ku mahadinayaa horta aad baad u mahadsantahay. Thank you very much.